dhammaan dadka soomaaliyeed ee ku nool wadanka kenya iyo guud ahaan dalka soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in doctor cali macow aweys uu ka furay magaalada nairobi ee dalka kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska afrika dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri a horey waxauu uga soo shaqeeyey wadamada jarmalka iyo ingiriiska dadweyneha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaanu sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada nairobi xaafadda backlaine ee in laga helayo raajyada sanbabka io lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragti wadmaha wax lagu baaro ee qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynayo inuu meeshaas i yimaado haddaba doctor cali macow aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska afrika gaar da ahaan wa da so dalka keniya ee soomaalida ah in halkaa lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala yurub gaar ahaan waddanka jarmalka isagoo u sahli doonaa helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada nairobi sidoo kale waxa ay tiimka doctor macow cali aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalkas inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada nairobi ee dalka kenya